jamhuuriyadda Djibouti ayaa 72 ilaa 89 bishii aanu soo dhaafnay ee janvier waxa ay marti gelisay shirweynaha caalamiga ee hay'adda Education Relief Foundation iyadoo oo shirkaasi lagu soo qaaday xoojinta waxbarashada isku dheelitiran taas oo ay ka faa'iideystaan dalalka soo koraya ee dunida shirweynahan waxa hormood ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelin waxana ka qayb qaatay wufud fara badan oo ka socday ilaa iyo 40 dal oo dunida kuwaas oo lagu qiyaasay 400 in ka badan oo wufuda hadaba idoo shirweynahaasi ay la xadeeydo jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa soo gaaray 26-kii bishii aanu soo dhaafnay ee janvier madaxweynaha dowladda Comor madaxweyne Azali Assoumani oo ka mid ahaa madaxda iyo mas'uuliyiinta sare ee ka qayb qaatay shirweynaha caalamiga ee hay'adda Education Relief Foundation ay soo qaban qaabiso sanadkii kaas oo sanadkan jamhuuriyadda Djibouti ay marti gelisay madaxweynaha jamhuuriyadda Wadana Ismaaciil Umar Geelle iyo sidoo kale marooda kowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Maruuxadna Maxamuud Xayid ayaa waxa martabad heer sare ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha dalka Comor iyo sidoo kale marooda kowaad ee dalkaasi Comor waxana soo dhaweeynta qayb ka ahaa miisiga astaanta calanka dawladda Comor iyo sidoo kale jamhuuriyadda Djibouti oo laga tumay garoonka caalamiga ee diyaaradaha isla muraasabada soo dhaweeynta asmada soo dhaweynta madaxweynaha dalka Comor iyo sidoo kale marooda kowaad dalkaasi Comor Azali Assoumani waxa ka qayb qaatay xubno ka mid ah xukuumadda oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo isku jiray rayid iyo military madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo sidoo kale marooda kowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Maruuxadna Maxamuud Xayid ayaa waxa ay kulan gaaban kula qaateen hoolka marti sharafka ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha madaxweynaha dalka Comor madaxweyne Azali Assoumani iyo sidoo kale marooda kowaad ee dalkaasi Comor kulankaasi ayaa waxa lagu soo qaaday ugu horeyn iskaashiga Djibouti iyo Comor gaar ahaan xagga wada shaqaynta dawli ee wax isdhaafsiga dhaqaalaha ganacsiga waaxda diblomaasiyadda iyo horumarinta xiriirka jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale dawladda Comor sidoo kale labada hoggaamiye ayaa waxay ka wada xaajooday shirweynaha caalamiga ee looga hadlay waxbarashada isku dheelitiran taas oo ay ka faa'iideystaan dalalka soo koraya ee dunida shirweynahaasi ayaa waxa isagu u ahaa mid loogu talagalay in uu si gaar ah diiradda u saaro taakuleynta iyo horumarinta waxbarashada isku dheelitiran oo ay ka faa'iideystaan dalalka dunida waxaana shirweynaha Foundation Education Relief ka qayb qaadanayay dhammaan xubno sare oo ka socda dalalka dunida iyo hay'adaha aan dawliga ahayn
إذا شركة كوباد يسدوا كلا كيلا بعد لغو قبتي دالك سويس يسدوا كلا دالك مكسيكو كلان كمدحوينها جمهورية دا يسدوا كلا مدحوينها دالك كمار إيهول كما تشرف كي جران كعالمي إيه ديورة دها أي واحد داعي جوي هير سريعة waynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geelle iyo sidoo kale marado kowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka jabuuti ayaa qasriga madaxtooyo habeenkii 27-ka bishan aan soo dhaafnay ee John V ay soo galeysay waxa ay qasriga madaxtooyada ugu sameeyeen casho sharafeed aad u ballaadhan madaxweynaha dalka Komor madaxweyne Azaliya Sumani iyo sidoo kale marado kowaad ee dalkaasi Komor عاش شرفات كاسي يا وحي هاد مد مدحوينها جمهور يدا يا مرود كوباد اي سيجاره او طلع جلين سود وين تمدحوين ازالي اسوماني يا مرود كوباد دل كاسي كمار وحنا عاش شرفات كاسي مركي وسو جاري مدحوينها دل كمار يا مرود كوباد دل كاسي كمار سي وانا اكسر قصر جنب دحتويدا وجو سود وين مدحوينها جمهور يدا يا مرود كوباد دل كاهر قدوميها اور كقرن اي هوين كتبوتي intaasi kadib qasriga madaxtooyada ayaa waxa ka qabsantay casharafeedkaasi qiimaha leh taas oo ahayd mid lagu sii xoojinayo iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee ka dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale dalka Komor madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa casharafeedkaasi si gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dhigiisa ee dawladda Komor waxana ka qayb qaatay casharafeedkaasi xubno ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale saraakiil isugu jiray rayid iyo military dhinaca kale dawladda Komor waxa ka qayb qaatay waftiga ballaadhan ee warkacayo madaxweyne Azali Asumani casharafeedkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda isaga oo ka faa'iideysanaya ayaa waxa uu hoosta ka xadhiiqay jamhuuriyadda Djibouti ay ka go'an tahay horumarinta wada shaqeynta ka dhaxaysa jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale dawladda Komor dhinaciisa madaxweyne Azali Asumani ayaa waxa uu tibaaxay in dawladda Komor ay ka faa'iideysanayso mashaariicda horumarineed ee jamhuuriyadda Djibouti sidii ay uga biirsan lahayd khibrad iyo aqoon dheeri ah oo ku aadan waaxyaha dalkeedu horumarka uu ka sameeyay dhinac kale marwada kowaad dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwa Khadra Maxamuud Xayd ayaa iyadoo ka faa'iideysanaysa fursadaasi casho sharafeedka ah waxa ay kulan la qaatay marwada kowaad ee dalkaasi Komor waxana kulankaasi ka qayb qaatay xubnaha haweenka ee ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha haweenka ee mudanayaasha golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Djibouti todobaad iyo labaatankii bishii aanu soo dhaafnay ee John VA hadaba jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ay si rasmi ah u martay galisay shirweynaha saddexaad ee hay'adda caalamiga ah ee Foundation Education Relief ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano ERF shirweynahaasi ayaa waxa halku dhig loogu doortay xoojinta waxbarashada isku dheelitiran taas oo la jaanqaadaysa horumarka casriyeysan ee dunida oo ay ku talaabsatay shirweynaha saddexaad ee hay'addaas oo ka furmay hudeelka Kampeniski Plus ayaa waxa hormuud ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo sidoo kale marwada kowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayd xafladda furitaanka shirweynahaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo sidoo kale marwada kowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti markii halkaas ay soo gaareen waxaa si diiran u soo dhaweeyey wasiirka waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Education Foundation Relief Sheikh Mansour Musallama
munaasabada furitaanka shirweynahaasi ayaa madaxweyne geelle waxa uu si wanaagsan u soo dhaweeyay ugu horeyn madaxda iyo wufuuda caalamiga ah ee ka qayb qaatay shirweynaha saddexaad ee hay'adda Education Relief Foundation waana madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeyn ba uu si wanaagsan u soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Comor iyo sidoo kale wasaarayaasha iyo mas'uuliyiinta ka socotay dalalka dunida ee door biday iyagu inay ka qayb qaataan shirkaasi looga hadlay xoojinta waxbarasho isku dheelitiran hadaba madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu gudoomiyay shir kooban oo looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa dalalka iskaashiga la wadaaga hay'adda Education Relief Foundation iyada oo shirkaasi kooban uu ahaa mid si gaar ah looga wada xaajooday dardargelinta waxbarashada isku dheelitiran oo faa'iido u leh dalalka soo koraya ee dunida intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu si rasmi u dhaqaajiyay shirweynaha saddexaad ee hay'adda Foundation Relief Education kaas oo lagu soo qaaday dardargelinta iyo horumarinta tacliin isku dheelitiran oo iyadu mid si guud ahaaneed u gaadha dalalka soo koraya gaar ahaana dalalka iskaashiga wanaagsan la leh hay'adda Education Relief Foundation Khadir Geeti warbixin ku saabsan isaga inoo soo akhriyay markii markaa la idoorateen ambasse baqi daraad dabuqtiini ahay shirweynahan waxaa ka soo qayb galay wufud ka socda 53 dowladood oo ku yaala Afrika, Aasiya, Bariga Dhexe iyo qaarada Mareykanka kuwaas oo ay matalayeen qaarkood madaxweynayaal, ra'iisul wasaarayaal, ra'iisul wasaara ku xigeeno, wasiirada waxbarashada iyo wufud fara badan oo lagu qiyaasay 300 oo ruux ujeedada shirweynahan ayaa in wax la iska weydiiyo talaabooyinkii ka soo baxay Shirweynihii labaad ee hay'adda ERF ay ku qabatay magaalada Mexico ee dalka Mexico iyo sidoo kale in la meel mariyo heshiis caalami ah oo taaba gelinaya waxbarasho isku dheelitiran oo sal ballaaran. Shirweynahan waxa uu ku soo beegmayaa xilligan oo dunidu ay soo wajahayaan khataro kaga imanaya dhinaca isbeddelka cimilada, isku socodka aadamaha iyo qaxootiga faraha badan ee caalamka ka jira. Waxaana hay'addu ay garatay in hannaanka kaliya ee dunida ee lagu horumarin karo ay tahay waxbarashada. Ujeedada shirweynaha waxaa sidoo kale ay tahay in la meel mariyo manhaj midaysan oo dunida oo dhan lagu dhaqmo iyo in la meel mariyo lacagaha maaliyadaha ee lagu hawlgalayo si loo meel mariyo himilooyinkaasi oo dhan. Gudoomiyaha hay'adda Education Relief Foundation Sheikh Mansour bin Musallama oo shirweynahaas ugu horeyn qodobad ka jeediyay ayaa waxa uu hambalyo u soo jeediyay Jamhuuriyadda Djibouti oo si wanaagsan u marti gelisay shirweynaha saddexaad ee hay'addaasi u madaca ka yahay ee Education Relief Foundation qodobadiisi waxa qayb ka mid ah inoo soo turjumay wariye Indiris Maxamuud The true merit lies with the next generations who struggle daily to assert their rights waxaan run ahaantii halkan iskugu imannay in aan ardayda dadaalo ay har iyo habeen ku hawlan in ay helaan tacliin dhameystiran oo tayo leh iyo kuwa iyagu ku hawlan faa'iidada waxbarasho ee ku bixiya dadaalkooda oo dhan waxa kale uu sheegay ku dhiirigelinaya in dhalinta waqti haadirkan ay helaan waxbarasho buuxda oo isku dheelitiran waxa kale uu sheegay in ay haboon tahay in la dadaalo ardayda waxbaran ee garanayn faa'iidada ay leedahay tacliintu waa in ay gartaan in nolosha aadamuhu ay tahay mid cilmigu u yahay mid laga maarmaan waxa kale uu yiri waa in aan garano tacliintu iyo waxbarashadu ay ku wanaagsan tahay dadaal xoogan iyo ku celcelin iyo toobar tayo leh run ahaantii waa in ay tacliintu noqoto mid ay ardaydu ay ku tartamaan sidii xiisad ay u yeelato isagoo carabka ku adkeenayo waxa uu sheegay in halkan uu u joogo sidii ugu dhawaaqo ugu horeys waa in ay ardaydu si fiican u garato luqadda guud waa inay si fiican ugu hadasho luqadda koobaad ee xukuumadda waa inay qiimo u yeelan ay nooleeyaan waxbarashada waa inay xiisad ay xambaarsanaato waxbarashadu waa in ay dadweynuhu gartaan ay na weynayaan tacliinta iyo waxbarashada
رئيس الوزراء دالك توغو يسدو كلا رئيس الوزراء دالك نيجر وسروينها سقطبت إيجونا كتجدي أي وحي حسين ومدحوينها جمهورية دوغم هاد عليين سود وينت وناكسن وحنا اتباحين إن أهوغان سيهين ورمورتيات كشركة سيكا صباحيسا إيكو آدن حوجينتا وحبرشو إسكو ديلتران وريا مصطفى عصان أي نوهية وربيحنكا ورميسا قطبدوهوغي. Le thème qui nous rassemble aujourd'hui est d'une importance capitale, car le développement de nos pays dépend avant tout des ressources humaines et de qualité. Arrinta, maintenant que nous sommes en train de faire des choses, nous sommes en train de faire des choses. Maintenant, nous sommes en train de faire des choses, nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train de waxa uu yahay iyada oo aan ka dhaqaaqayno teknolojiyada casriga ee wariysgaarsiinta barayaasheena ardayda iyo bulshaduba waa kuwa kowka in ay wax bedelaan barayaashu waxa ay ugu horeeyaan in ay wax bedeli karaan saameyn ku yeelan karaan waxbarashada isku dheelitiran waayo waxa ay yihiin kuwa ugu faradhuudhuuban arintaasi anaka dalka Togo waxa aan bilownay beddelitaanka nidaamkaasi waxbarasho oo aan abuudda saarnay waxaanan meel marinay gudiyo iyo ku waxaasi oo dhan ka shaqeeya hanaqaadka bulsho ama dawlad ay gaari karto waxa uu ku xiran yahay in gabi ahaanba gacmaha la iswada qabsado haday noqoto bulsho xukuumad shirkado gaar loo leeyahay iyo dhamaanba hay'adaha dawladuhu Monsieur le Président nous disons tout simplement sans trop de mots raisul wasaaraha dalka Niger waa hortaba xusay in waxbarasho aan isku dheeli tirneen awgeed in haba yaraatay aan horumar la gaari karin dalka Niger talabadaasi waa mid u dhaqaajiyay waana takeentay in aan maanta ka qayb qaadano kulan weynaha caalamiga ee looga hadlayo waxbarashada isku dheeli tiran oo Djibouti ay marti gelisay waa mid qayb ka mustaqbalkeena oo waxbarashadu ay kooka tahay in dal uu gaaro horumar bulsho dhaqaale oo waara waa in uu yeesho waxbarasho isku dheelitiran fikirkaygu waxa uu yahay in waxbarashadu ay noqoto mid isku dheelitiran oo ka duuleysa nidaamka aan ku shaqeynayno waxaan aaminsanahay kana warramaysa bulshadeenu sida ay tahay taasi oo mustaqbalka dalalkeena hore u dhigaysa Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha dalka Uganda oo shirweynahaasi sidoo kale ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in ay soo dhaweynayaan hindisaha hore u dhiga waxbarasho ee hay'adda Education Helia Foundation wariye Idris Maxamuud ayaa soo turjumay soo jeedinaya qodobada hoogi The Constitution of Somalia guarantees the free compulsory and inclusive education dastuurka Soomaaliya waxa uu damaanad qaadayaa waxbarasho aan lacag lahayn oo qof kasta ku qasban yahay in uu waxbarto dastuurkan ayaa damaanad qaadiyay caruurta u dhaxayso 6 sano ilaa iyo 16 sano xuquuqda waxbarasho ayaa ah mid aan lacag lagu xukumeyn oo bilaash u ah sharciiga dawlba in ay dugsi dhigato oo waxbarashada iyo waliba waxay dastuurkan u damaanad qaadaysaa dadka ardayda baahida gaar kale oo ay ku qancinayaan in ay helaan waxbarasho buuxdo oo dhameystiran dawladda Soomaaliya waxay horumarisay siyaasadda waxbarashada qaran oo hadafkeedu yahay in la siiyo qaab waxbarasho oo loo wada siman yahay oo qof kasta heli karo waxbarasho aan lacag lahayn oo bilaash ah min fasalka koobaad ilaa iyo fasalka 12aad intaasii waxa dheer dawladda Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay fursadaha lagu sii wadayo waxbarashada cimriga dheer iyo kobaca dhaqanka Soomaaliya kobcinta bulshada iyo dhaqaalaha iyo tartanka caalamiga mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ansixiyay qirashada midowga ee xuquuqda caruurta ee ku dhaqmi kara ardaydu iyo qof kasta oo xor u yahay in uu helo tacliin iyo waxbarasho tayo leh oo dhameystiran Right to quality and lifelong education for all children. Dawladda Uganda waxay ansixisay dastuurka u damaanad qaaday arday walba inuu helo tacliin buuxda oo dhameystiran. Xuquuqda waxbarasho ayaa ah mid bilaash u ah
من فصل كوباد إلى يو فصل كلابي تمناد دولدة أوغندا وحي هرم رئيسي سياسة دا وحبرشة دا قرن الهدف كيغو يهي إن لسيو وحبرشة لو ذا سيمن يهي أو لودن يهي أو قفكست هلي كرو وحبرشة بلا أشاء من فصل كوباد إلى يو فصل كلابي تمناد إن تاسي وحا دير سياسة دا دولدة أوغندا وحي دمان قادسا فرصدها لغسي وضايو وحبرشة دا وقف وليبا وهلي كرو تعلين madaxweynaha dalka Comor Azali Asumani oo sidoo kale shirweynaha si isaguna qodobad ka jeediyay ayaa waxa uu ka waramay in dalkiisu uu si gaar ah ugu dhaqmayo manhajka waxbarasho ee isku dheelitiran iyadoo oo uu la kaashanayo jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale hay'adda Education Relief Foundation Mustafa Hassan ayaa soo turjumay soo jeedinaya qodobadiisi la présence de la délégation de mon pays à Djibouti aujourd'hui wafdiga aan hoggaaminayo ee Djibouti ku sugan waay tilmaam u tahay ahamiyadda aan u qabno arinta ku saabsan meelmarinta waxbarashada isku dheelitiran taasi oo sanadkan 2020 ka oo dalka Comor mudnaan gaar siiyay waxa kale oo joogitaanka Djibouti ay ka macna bixinaysa ilaaqaadka inaga dhaxeeya Comor iyo Jamhuuriyadda Djibouti run ahaan Djibouti waa dal aan walaal dhow nahay oo aan wax badan wadaagno waxaanan xubin ka wada nahay jumciyadda qurumaha ka dhahaysa midowga Afrika jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga dalalka Islaamka AOCE Djibouti waxay xubin firfircoon ka tahay nabadeynta geeyiga iyo dhammaan qaarada Afrika waxa kale oo Djibouti nagala qayb galaysa hanaan qaadista dalka Comor waxaan halkan hambalyeynaya madaxweynaha Djibouti iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo shirweynahaasi qodobad ka jeediyay ayaa waxa uu horeyn soo dhaweyn wanaagsan oo deeran u rajeeyay madaxda iyo masuuliyiinta shirkaasi ka qayb qaadanaya waa shirka caalamiga ee Djibouti ay marti gelisay Education Relief Foundation wariye Maxamed Cabdi ayaa soo eegay qaybta koowaad hore ee qodobada madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahayd mid afka carabiga ah إنه لمن دواعي الغبطة والسرور أن أرحب عنيقا وعايتا يفرحاد إنان إندوكو سودو ويو دركينا لباد أو أجبوتي يدو هالكان يعضو تمادين إنا دا كاقبي قادتان شروينا صدحاد يا عالميكا إهي أدى إدوكيشن هريا فوديشن شروينا هاني وحاسانات كان ديرد لغو ساري حوجين تاقون اسكو ليلي تيران تاسيو لجان قادي سيدا هرومارك الدوني دا إيو هيكسيغا لباكون يصدونكا هالكاني waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda Education Relief Foundation Sheikh Masur oo door biday in jamhuuriyadda Djibouti ay marti gelisay shirweynahani marweyn iyo mudanayaal hay'adda Foundation Education ayaa waxay gaadhay guul hor leh muddo 3 sano gudahood waayo hay'addu waxay soo bandhigtay qorshe u gaar ah oo ku aadan hor u dhigista waxbarasho iyo tacliinta isku dheelitiran taas oo salka ku haysa yoolka horumarka dunida sidaas darteed hay'adda Education Relief Foundation ayaa sanadkii 2017kii ee bishii December aanu soo dhaafnay magaalada Geneve waxay ku qabatay shirweynii koobaad kaasi oo hay'addu ay ku soo bandhigtay istaraatiijiyada horumarka tacliinta isku dheelitiran sidoo kale bishii November ee 2018kii ee aanu soo dhaafnay hay'adani waxay dalka Mexico ay ku qabatay shirweynii labaad ee noocaasi oo taabanaya kobcinta waxbarashada hadaba sanadkani waxaan ana ku marti gelinay shirweynii saddexaad waxaan ku rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan aniga oo u mahadcelinaya Sheikh Masur gudoomiyaha hay'adda Education Relief Foundation marweyn iyo mudanayaal nidaamka cusub ee waxbarashada lagu xoojinayo ayaa wax u yahay aragti ballaar oo si gabagabeynaysa nidaamkii hore ee tacliinta iyadoo qaabkan cusub uu yahay mid la jaanqaadaya dunida casriga waxbarashada isku dheelitiran ayaa waxa ay tahay dhinac kale mid ka jawaabaysa go'aankii ka soo baxay UNESCO sanadkii 2002 ee dhigaya ballaarinta waxbarashada iyo dhaqanka iyadoo la hirgelinayo ujeedooyinka qaramada midoobay ee xagga horumarka wara madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo si wato qodobadaasi ayaa waxa uu xusay in jamhuuriyadda Djibouti ay ka go'an tahay hor u dhiga nidaamka waxbarasho isku dheelitiran ee la jaanqaadaysa dunida casriga ee horumartay taas oo loogu talagalay dalalka soo koraya in ay ka faa'iideystaan wariye Qadir Cabdullaahi ayaa soo turjumay soo la jeedinaya qodobada madaxweynaha jamhuuriyadda oo qaybtan ahayd afka Ingiriiska It has been repeatedly stressed that education is at the basis of a sustainable farxad weyn oo sharaf ku laran tahay ayay ii tahay maanta inaan idin ku soo dhaweeyo
jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu sharfay qabanqaabada iyo martigelinta shirweynaha saddexaad ee caalamiga ee waxbarashada ee 2030 oo ku qeexan waxbarasho isku dheelitiran oo bulshada oo dhani ay u siman tahay. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan mahad gaar u celiyo gudoomiyaha sare ee hay'adda soo qabanqaabisay shirweynahan Sheikh Mansuur bin Musalla iyo dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay. Mudanayaal iyo marwooyi, waxaa si isdaba jooga loogu nuuxnuuxsaday in waxbarashadu ay sal u tahay horumarka waara. Sidaas darteed waa aasaaska siyaasad kasta oo dowladeed. Inta badan wadamada koonfurta muddo dheer kadib xorriyadda, nidaamkeena waxbarasho waxa uu la daalaa dhacayaa culayska dhaxalka gumaystihii. Waa xaqo dhab ah oo aan wadaagno in badan oo ka mid a wadamadeenna. Nasiib wanaag, qaar badan oo ka mid a wadamadeenna waxay bilaabeen hannaan dib u habeyneed nidaamka waxbarasho iyadoo si wanaagsan loo waafajinayo caqabadaha dhaqan dhaqaale iyo baahiyaha bulshadeenna. Sidaas darteed waxaan qabanqaabinay shirweynihii qaranka ee waxbarashada kaasoo dejiyey ujeedooyinka koowaad ee loogu talagalay waxbarashada oo ka duwan waxbarashadii gumaystaha. Guulihii la gaadhay hadda lama bedeli karo. Tallaabadan dib u habeynna waxaa si weyn looga dareemayaa sinaanta waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha ama jiritaanka manhaj waxbarasho oo cusub oo ku habboon xaqiiqada ardayda. Waxaan isweydiinaynaa in aan guulaysanay maxaa yeelay dubahabeynta nidaamka waxbarashadu waa geeddi socod joogta oo socda, weligiisna dhammaan doonin oo dib loo cusboonaysiinayo iyada oo la raacayo caqabadaha iyo arrimaha soo food saara bulshadeenna. Waqtigan qof walba uu og yahay in hannaan siyaasadeed oo waxbarasho uu horseedi karo kala sarreyn isagoo abuuri kara bulsho ku dhisan sinaanla'aan, takoorid ama faquuq ku kala door bidaya luuqadaha ama aqoonta laftirkeedaba iyada oo la kala fadalayo waxbarashooyinka jira. Aragtidan waxay halis ay ku tahay bini'aadmiga oo dhan, waana mid badaysa saboolnimo, waayo waxaan u baahannahay siyaasad waxbarasho oo damaanad qaadaysa badnaanta luuqadaha jira ee bulshooyinkeenna. Waxaan u baahannahay hannaan siyaasadeed oo abaabulaya isku geynta aqoonta iyo waxwadaqabsiga wadareed. Waxaan u baahannahay hannaan siyaasadeed oo waxbarasho u ogolaanaya aadamaha inay ilaashadaan habdhaqankooga isku dhafan. Ujeeddaduna waxay tahay inaan bulshadeenna ku jihayno fikradda isku dhafka iyo isku dheelitirka waxbarashada. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata khudbadiisa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti ay ka caawinayso dalalka soo koraya hirgelinta manhajka waxbarasho ee tayeysan ee isku dheelitiran ee hay-adda Education ee Education Relief Foundation ay la kaashatay jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana khudbadaasi qaybta dambe madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si gaara u tilmaamay in shirweynahani uu yahay mid laga dhursugayo guulo horleh. Wariye Khadir Cabdillaahi ayaa soo turjumay khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda qaybta dambe oo ahayd afka Faransiiska. Mesdames et messieurs, grâce aux travaux de chercheurs de renommée mondiale, mudanayaal iyo marwooyin, shaqada ay qabteen cilmi baarayaasha caalamiga iyo hawlkarnimada shaqo ee hay-adda ERF, waxbarasho loo dhan yahay oo isku dheelitiran ma aha uu kaliya aragti, hase yeeshee waa qorshe dhammaystiran oo leh nidaam iyo waxqabad taabagalaya. Waa fikrad furan oo leh tiirarkeeda iyo qaabkeeda ficil. Waa fikrad muhiima oo aasaas u ah waxbarasho tayo sare leh oo saameynaysa horumarka bulshooyinkeenna si loo wada siman yahay. Sidoo kalena waa fikrad muhiim u ah oo lagu xaqiijinayo guud ahaan sinaanta bulshada. Waan ognahay inay jiraan caqabado badan oo ina hor yurura, laakiin amuurtan iyada ah ayaa ka dhigaysa mid inagu dhiirigelisa inaan ka mira dhalino dadaalkeenna. Waxaan rajaynayaa in saddexda maalmood ee shaqadan aad haysaan aad uga faa'iidaysan doontaan kamira dhalinta fikraddan iyo sidii bulshadeenna loo gaarsiin lahaa. Aniga dhankayga waxaan door bidayaa inaan dejinno madal wadatashi iyo isweydaarsi dhexmara dalalka si waxbarashada loo dhan yahay iyo isku dheelitirkeedaba loogu faafiyo dhaqamada wanaagsan ee midba midka kale ka imanaya. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna. Waxaan idiin rajaynayaa guul badan shaqadiinna. Shirweynaha saddexaad ee hay-adda Education Relief Foundation ayaa haddaba waxaa lagu soo xeexay heshiis caalamiya kaasoo loogu talagalay horudhigga waxbarasho isku dheelitiran oo dalalka hay-addaasi ERF iskaashiga la leh ay si ballaaran uga faa'iidaysanayaan.
heshiiskaasi isaga waxa qalinka ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeyn sidoo kale waxa heshiiskaasi saxay gudoomiyaha hay'adda Education Relay Foundation Sheikh Mansour iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Comor Azali Assoumani iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo mas'uuliyiinta dalalka dunida ee shirkaasi ka qayb qaadanayay waxaana heshiiskaasi u dhigayaa in la xoojiyo wada shaqaynta ku aadan kaalingelinta iyo horumarinta waxbarashada isku dheelitiran taas oo dabaqaysa manhajkeegu in la jaanqaado dunida casriga ee horumartay sidii loo soo gaari lahaa looguna faa'iideyn lahaa jiilka dambe ee dalalka soo koraya فرعوني بدنا دانتا قرف دانشو كلها في شاتاي هدبا تركاسي يدو اي لحدي دو madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale marada koobada dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwa Khadra Maxamuud Xayd ayaa waxa ay caasho sharafeed ballaadhan ay ku soo martay qaadeen madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadanayeen shirweynaha saddexaad ee hay'adda Education Foundation Relief casho sharafeedkaasi ayaa waxa uu joogay xubnaha ka mid ah xukuumadda Djibouti oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qaadir Kamel Maxamed iyo mas'uuliyiin sare oo isku diray iyagu rayid iyo military madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marada koobaad ayaa soo dhaweyn wanaagsan kala hortagay madaxda iyo mas'uuliyiinta casharafeedkaasi ka qayb qaadanayay oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Comor Azali Assoumani iyo sidoo kale marada koobaad ee dalkaasi Comor shirweynahaasi casharafeedka lagu soo loogu talagalay wufuudda ka qayb qaadanaysay ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay Gentlemen, I want to express my admiration once again. My admiration for every single one of you. وعن الكاس ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Education Relay Foundation Sheikh Mansour Musallama waxana uu hambalyo iyo mahadnaq mar kale uu soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale shacabka jamhuuriyadda Djibouti oo iyagu si wanaagsan u martay galiyay cadalka saddexaad ee shirweynaha hay'adasi uu madaxa ka yahay Sheikh Mansour Musallama qodobada uu ka jeediyay casharafeedkaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in shirweynaha saddexaad ee hay'adda Education Relay Foundation uu yahay shirweynihii ugu wanaagsanaa ee hay'addu ay qabato marka la barbardhigo labada shirweyne ee hore ee hay'addaasi ay martigelisay waxana taasi dhaliyay oo guushaasi shirweynahani u soo hooyay ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale marada koobada dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti Marwa Khadra Maxamuud Xayd and that the powerful play goes on and that you may contribute of us Djibouti est très heureuse de vous recevoir sidoo kale munaasabadaasi casharafeedka waxaa halkaas qodobad ka jeediyay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud waxaana qodobadaasi uu kaga xog waramay natiijooyinka wanaagsan ee shirweynahaasi loogu talagalay in ay ka soo baxdo
isagoo oo tibaaxay in shirweynahan loogu talagalay waxbarasho isku dheelitiran oo gaadha dalal fara badan oo dunida in hadafku u yahay. Qodobada kulankaasi uu ka jeediyay ayaa waxa isaguna uu ku soo qaaday sidoo kale wada shaqaynta dalalka ERF ay wadaagaan ee sidoo kale qodobadaasi wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfado waxa uu ku tilmaamay in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaasi Education Relief Foundation ay la wadaagto dalal fara badan oo dunida sidii loo gaari lahaa yoolka horumarka xagga waxbarasho. De votre part pour cette éducation équilibrée. Walu ale yo warmanina lagwa shohidaye we saw that dil bilabo saliga nabiga ya surada quraanka ya salaam ba waraysi horta salaam aleikum wa aleikum assalam wey hanahaban liman hela ma bayne wey bayinu chognayo arimade Oh, my God.
أبو سرفينو أويو شلالا شلالا يا ولي الله شيخ أبا سرفينو أويو وحلو قلب دقي أيور ما يلو طمي وددي فريدا أويو شلالا شلالا يا ولي الله شيخ أبو سرفينو Daradin, عصايي مريك عيني عصايي مريك عيني كل يوم عيها عصايي مريك عيني عصايي مريك عيني كل يوم عيها Sukta mo pata asuma
asayo asayi rolo ka hasam yesina hoy lagali bandira te ilaga e yesina hoy lagali asayo asayi rolo ka hasam walal kohyani rabati ki al kohtani sayobil al kohtani sayobil al kohtani kosini bado dite kosini mela haya khutabe kalma gyan khutabe kalma gyan sayobil al kohtani uri walel kohyani bandira te ilaga e sayo asairo luka hasam bandira te ilaga e labha asairo luka hasam bandira te ilaga e sayo asairo luka hasam سيمضي زمان طويل ليصبح حاضرنا ماضيا مثلنا سنمضي إلى حتفنا أولا سندافع عن شجر نرتديه وعن جرس الليل عن قمر فوق أكواخنا نشتهي وعن طيش غزلاننا سندافع عن طيل فخارنا سندافع وعن ريشنا في جناح الأغاني الأخيرة عما قليل تقيمون عالمكم فوق عالمنا من مقابرنا تفتحون الطريق إلى القمر الاصطناعي هذا زمان الصناعات هذا زمان المعادن من قطعة الفحم تبزغ شمبانيا الأقوياء هنالك موتى ومستوطنات وموتى وبلدوزرات وموتى ومستشفيات وموتى وشاشات رادار ترصد موتى يعيشون بعد الممات وموتى يربون وحش الحضارات موتى وموتى يموتون كي يحمل الأرض فوق الرفات إلى أين يا سيد البيت تأخذ شعبي وشعبك Thank you.
shirweynaha saddexaad ee hay'adda Education Relay Foundation warmuurtida ka soo baxay ayaa waxa uu dhigayaa istaraatiijiyad cad oo lagu xoojinayo waxbarashada isku dheelitiran taas oo ay ka faa'iideysanayaan dalalka soo koraya ee dunida iyadoo jamhuuriyadda Djibouti ay hormuud ka tahay dalalka dhaqan geliyay waxbarasho isku dheelitiran oo ay ka faa'iideystaan jiilka dambe ee dhalinyarada mustaqbalka jamhuuriyadda Djibouti shirweynahani hirgelintiisa waxaa guntiga u xidhay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geel iyo murugo koowaad ee dalka waana ta keentay in shirweynaha hay'adda Education Relay Foundation uu noqdo shirweynihii ugu wanaagsanaa ee hay'addaasi ay soo qaban qaabayso sida warbaahinta uu xaqiijiyay gudoomiyaha hay'addaasi Education Relay Foundation Sheikh Mansuur Musallama waana ta keentay in shirkaasi maalmihii ugu socday jawi heer sare ah in shirkaasi lagu soo gabagabeeyo qido shirkani nuxurkiisu u taabanayay waxbarasho isku dheelitiran halka soo toosiso ummadaas ku sii toshay
حتى ما تتاغنهي.